wabarakaatu kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan marweyne iyo mudan ayaalba kusoo dhawaada barnaamijkeenii sabtida aan ku gulmi jiray gelinka dambe ee waayaha qoyska. Waxaan kusoo qaadani doonaa mawduuciina galabta oo uu noqoni doonaa xiriir wanaagsan oo jacayl iyo ixtiraam leh iyo doorasho wanaagsan oo bilowga lasoo sameeyo. Ma la oran karaa waay u kafaalo qaadi kartaa mustaqbalka ina la helo awlaad suuban oo saalixiina oo lagu indhaqabowsado oo noqon daal iyo culays kuwa kusoo biiriya uun reerka sida maanta qoysas badani ay dareemayaan. Waqtigan aan joogno waxa uu u baahan yahay in cilmigiisa iyo aqoontiisa la qaato si loola jaanqaado, waayo shalay lama joogo, waxaana lagama maarmaan ah in la doondoono meelihii arrimahaas oo dhan ku sahli lahaa ama laga heli lahaa, ha noqoto qoraal iyo akhris, dhegeysi, iyo in aad u gashaba cilmi si toosa aad u barato, waayo adduunku waxa uu noqday maanta xaafad keliya. Barnaamijka waxa aan ku soo marti qaaday oo aan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ee uu ina siiyey walaalkeen Xasan Daahir Rooble oo aan leeyahay kusoo dhawow, sharaf bayna noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Xasan, kulley dad badan ayaa garan kara marka ay arkaan sababta oo ah waxa loogu yaqaanaa si aad ah mawduucan ah arrimaha qoyska iyo barbaarinta caruurta. Waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo qoysas ah oo wada jira oo lamaanayaal ah in uu siiyey aqoon kororsi ama sibineer dhowr sannadood socday islamarkaana ku guuleystay oo ka midha dhaliyey. Maya waxaa jira qaar si keli ahaana ama waalido haween ka kooban ama rag gaar aba in uu siiyo tababar xagga caruurta sidii loo barbaarin lahaaya oo iyaguna ku guuleystay. Barnaamijkeena ayaa galabta uu noogu marti yahay su-aalo muhiim ana waan ku weydiini doonaa, adigana khadka telefoonka ayaa ku furan oo aad ku casuumin tahay daawade haddii aad mawduucan u bisishahay oo aad u dhuun daloosho. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka. Marka ugu horeysa waayaha qoyska, bal arrimahan qoyska iyo barbaarinta caruurta waxaa la moodaa ama ay tahayba beryadii hore in arrimahaasi birimageeda ay ahayd oon wax laga hadli karo loo haysan, laakiin maanta in laga hadlo maahe in cod dheer lagaga hadlo, baahidiisiibaa taalla. bismillahi raxmaan raxiim. Arrimaha qoysku maadaama aan nahay dad muslimiina, asal baan u leenahay inaan qoyska iyo awlaadda ku xidhanba inaan la ilaaliyo oo laga hadlo oo laga wada sheekaysto, in la ilaaliyo waa asal. Waxaan u baahanahay qoyska dhammaan wadajir oo dhan, rag iyo dumarba, in ahmiyad gaara la siiyo, inaan samaysano meelo gaar oo lagaga sheekaysto, inaan samaysano cid aan idhaahno wallaahi ciddaabaa u dhuun doloosha amba ciddaabaa u cilmi leh oo arrinka ay naga shaafin karta oo meel loogu hagaaga leh oo loo tago oo qoysasku ay la sheekaystaan oo wixii ay taban inay kala sheekaystaan inaan samaysano waan u baahanahay. Kolka mawduuca isaga ah islaanimadiina wayna amraysaa, adduunyaduna hadda waxay siisaa ihtimaam gaara oo waxaa loo furaa iskuullo iyo jaamacado iyo ayaa loo furaa oo lagaga sheekaystaa. Kolka waa muhiim in laga sheekaysto, waanaxan leeyahay waa daruuri. Haddaan islaam nahay ama muslim nahayna waajib ay nagu tahay qoyska inaan ka hadalno, aan ka sheekaysano oo wax inoo taala oo hortiina taala oo sina aanan uga tallaabsan karin ama sina aan uga jeesan karin in laga hadlo waa waajib aan leeyahay. Qoysku waa xudunta ay bulshadu ka unkanto sida aan wada ognahay. Maanta ma la odhan karaa waxa loo baahan yahay in la yeesho oo qofku ama ha ahaado qof guur isku diyaarinaya oo doob iyo gashaanti ah, ama ha ahaado hooyo mise aabo lamaano, sidii nolosha lamaanaheeda ay u wada noolaan lahaayeen, maadaama ay jiraan maanta dad badan oo halkii lagu bogsooni lahaa ku bukooday oo guur kadib iyo wada noolaanshihii ay soo food saareen caqabado adag oo isfaham la-aan ah. Qof aqoontaasi inuu barta ay tahay iyo tii barbaarinta caruurta waqtigeedii baa la joogaa, ma la odhan karaa shaqsiguna waa uu ku qasban yahay inuu doondoonto culumtaasi?
hadda adduunyadu sidii waagii hore ahayd ee cilmiga loo lugeynayey loo dhaxayey meel dheer loo marayey maaha. Adduunyada ilaahay subxaanahu watacaala hadda uu noo fududeeyey, adiga oo aqalkaaga iska dhex fadhiya ayaad cilmi ka horsan kartaa, adiga oo shaqadaadii jooga aad cilmi ka horsan kartaa. Kolka maanta waxaan leeyahay shalay bay ka fududahay. Maanta waxaad helaysaa intaayo macalin, maanta waxaad helaysaa intaayo sabab oo kuu fududeynaysa inaad cilmigani ka faa'iidaysato, amba aada baratid qoyska iyo wanaagga uu leeyahay iyo sidii loo ilaalin lahaa, dhibta looga ilaalin lahaa, qoyska oo awlaadi ay ku xidhan tahay, awlaaddaas sidii loo hagaajin lahaa, loo tarbiyadin lahaa. Waxaan leeyahay maanta aad bay u fududahay, ilaahayna uu noo fududeeyey, isagaana inoo sheegay ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka in uu barayo wuxuuna hore u garan jirin inuu bari doono. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa noo sheegay bani aadamkuna markasta uu isagu damco niyadiisa ka timaado, markasta oo xaggiisa raqbad ay jirto inuu wax kororsado amba uu wax barto, ilaahay subxaanahu watacaala isaguna wuu fududeynayaa. Kolka ciddii rabta inay arrimahani qoyska ah wax ka barato amba ay rabto inay dhibta ay maanta ay ku nool yihiin ay ka badbaadaan oo ka baxaan, waxaan leeyahay albaabo fara badan baa u furan. Oo igu horeyso idaacaddan aan dhex fadhinay ee hadba barnaamij inoo soo diyaarinaysa waayaha qoyska kamid ah, allaha ka abaaliyo walaashiin Faadumo oo dadaal badan ku bixisay barnaamijkan oo aniguna idaacadda in badan aan kala socon jiray. Kolka waxaan leeyahay idaacadd way horeysaa, dad badan oo Jabuuti ku nooloo waxaa jira culumo ah, waxaan leeyahay yani cilmi barnaamijkan cilmi u leh ayaa jira. In dadkaa lala xidhiidho oo la yidhaahdo wallaahi dadkaa waxaan u baahanahay sidaan ula sheekaysano kelikeli iyo iyadoo la urur yahayba, haddii lala sheekaysto waxaan leeyahay waxa iman lahaa wax fara badan. Kolka maanta shalay way dhaantaa, wax badanna waa la helayaa sidii cilmigan loo baran lahaa amba looga faa'iidaysan lahaa amba calal aqali dhibta jirta maanta looga badbaadi lahaa waa la helayaa baan leeyahay, way jirtaa. Dadkana waan gaar ahaan anigu diyaar baan u ahay, wixii la soo xidhiidha ee raba inuu arrinkaa daweeyo halkan baan uga sheegayaa. Alo, alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaaga? Magacayga waxaa la yiraahdaa Mustafa Maxamed Qorax. Mustafa, codkaaga waxoogaa igu dar su-aashaada walaalo, maxay tahay? Su-aal ma wato, salaam. Way tahay. Mawduuceena galabta ma la haysatay? In yar baan markii aan in salaam aan soo fariistay waan la qabsaday. Haa, markaa talo guud bay tahay. Haye walaalo, soo daa taladaada. Waxaan talahayaa, nacam, carruurta sidee loo korin lahaa, korsiintooda saa looga sheekaysan lahaa milaa tala saamiya. Haa, way ku jirtaa, qayb un bay ka tahay arrintaasina barnaamijka. Iyo maxay kale uu ka hadlayaa barnaamijka? Xidhiidhka wanaagsan ee lamaanuhu ay leeyihiin. Ma guurka dhexdiisa marka lagu jira mise dibaddiisa? Haa, labadaba, labadaba. Horta bilowga waa inaan labada lamaanuhu iyagu ay isaaminaan, maaragtay. Way tahay. Saawil marka dambe looga tashado, maaragtay, wixii maxay ahayd reer lagu dhisi lahaa. Reerkuna ma fududo sidaa la ogyahayba. Aad iyo aad. Waa mas-uuliyadin weyn waxaad qaadaysid. Waxay ka dhigan tahay responsabilityga qof kale ayaa qaadaysaa marka reer yeel. Way tahay. Marka waxaad leedahay hal la is-aamino. Horta amnaadda waxaa ku xigta maxay ahayd runusheega. Runusheega hadii la helo ay labada qof runus ku sheegayaan, hadhowtoo lay ku barbaarin karaa ciyaalku mise run u sheegaan iyag loo barbaariyana ma xidhno guriga qura hataya, laakiin in loo waxeeyaa loo baahanya meelo badan oo ciyaalka ugu barbaarin. Waxaa jira ciyaalka iminka way baxayaan, xaafadda way ka baxayaan, naxaafadda hajbaantikaadkaaqma joogayaan, way ka baxayaan, iskuulay tegayaan, suuqbay tegayaan, ciyaal bilaabayihiin. Waxaa la doonayaa inta ciyaalka aqalka lagu barbaariyo dibaddana barbaarish kala jirto oo la samayn karo bulshadan ay ku dhex nool yihiin ayaa bedelaya ummadda, ilmahaa bedelaysa bulshada. Si loo bedelo, haddii la bedelo bulshada ummadda, maxay ahayd ilmahaan guriga kasoo baxayna oo bedelmay arraygayga taaban qaba. Walaalo, aad baa u mahadsantahay Mustafe. Asalaamu calaykum. Adam way tahay. Calaykum salaam. Walaalkiin wax nagu soo biiriyey talo buu nala wadaagay. Waxaa la yidhaahdaa isbarashada qofka uu isyaqaano waxa ay badbaado u tahay inta uu ku xidhan yahay oo dhan. Waayo qofku marka uu isgaranayo halka uu ka jaban yahay, halka uu ka fican yahay, halka uu wax arrimahaas oo dhan. Nin baa waxaa la yidhi gabadh weydiiyo, waxa gabadh baa nin weydiisa la yidhi, waxay ku tiri maxaad jeceshahay waqtigii haasawaa ay ahayd, maxaad jeceshahay cunto ahaan haddii iminka lagu keeni lahaa.
markaasuu iska sheegtay shay ka mid a cuntooyinka aan cunno waxaan jeclaan lahaa buu ihi cunto caynkaas ah. Markaasaa meel ay ku qoratay gabadh xigmad u saaxiibay ahayd. Maalin kale waxay weydiisay dhar caynkeeya ayaad jeclaan lahayd inay xaaskaa kugu soo labisato. Markaas buu dhar iska sheegtay, meel bay ku qoratay arrimo caynkaasay gabadhii urursatay miligii haasaawaha lagu jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay keentay cuntadii. Markaasay ku tiri iyada oo weli aan hordhigin, maxaad jeclaan lahayd inaad cunto ahaan lagu siiyo? Markaasuu wixii maya wax kala sheegay, maya maalin kale dharkii weydiisay. Markaasaa dharkii ay qoratay maahay dhar kale u sheegtay. Maalin kale wax kale weydiisay, markaasaa wixii maahina wax kale. Markaa noloshoodii waxaa laga yaabaa in arrimahaasi isagu sidii uu sheegay isfahamwaaba halkii ka curtay. Waxa bilaabmay inay labadii qof isku noqon waayeen, laba qof oo isku xidhan. Markaa waxaan ka wadaa ahan soo kooba isbarashada qofku waxa uu yahay, waxa ay qayb ka tahay inuu qolofka la nool noloshu ay sahlanaan karto. Arrintaasi sidee bay u badbaadin kartaa xataa ubadka beri iman doona? Waxay u badbaadin kartaa labada qof inta inay isku imin hadday is yaqaanaan iyagu iyo haddayna is aqoonin, labay kale noqonayaan. Way tahay laba qof oo qof kastaba isgaranayaa dhibaatada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay hadday isku yimaadaan, dee waxay noqonayaan laba qof oo isbuuxinaya oo istaam yeelaya oo isasaxaya oo nolosha dee tallaabo horay usii qaadaya ayay noqonayaan. Laakiin labadii qof ee iyagu aan isgaranayn, halkii iyagu iskaga mashquulayaan awlaaddii baa dayacmaysa. Iyagii baa isku mashquulaya, iyagii baa is eegaya, iyagii baa isfiirinaya, iyagii baa iska daba shaqaynaya. Qof kastaaba wuxuu u fiirsanayaa qofka kale hadalka uu leeyahayba u fiirsanayaa. Qof kastaa wuxuu eegayaa qofkani wuxuu u jeeday buu ka fikirayaa, waxaabuu u jeeday buu ka fikirayaa. Halkuu awlaadda kaga mashquuli lahaa uu awlaadda uu tarbiyadeeda iyo wanaagooda iyo waxaa ka shaqayn lahaa, awlaaddiiba waa la iloobayo, labadii qof baa isku mashquulaya. Awlaadduna xaafadda markay dee dhex joogaan, marka laga soo bilaabo habeenka ilmuhu uu dhasho ee uu caloosha hooyadii uu ka soo baxo, kolka laga soo bilaabo, halkaa marka laga bilaabo labada waalid waxay calalaqali waxay ku hadlayaan iyo waxay ku sheekaysanayaan iyo dhaqankooga iyo akhlaaqadooda waxa oo dhanba ilmuhu wuxuu yahay kamerad fideo iyo codkiiba duubaysa ayaa u yahay. Lama sii oga labada waalid laakiin ma garanayaan. Kolka ilmuhu caawu dhashay, caawuba uu bilaabayaa inuu duubo, walaagiiba taabanayaa uu duubayaa. Waalidkii hadduu wax wanaagsan yidhaahdo iyo hooyo hadday wax wanaagsan tidhaahdo, labadiiba uu duubayaa. Kolka ilmahaasi waxaa la yidhahdaa culimada tarbiyada ku takhasusay waxay yidhahdaan ilmahaasi markuu gaadho lix bilood tarbiyadii uu qaadan lahaa way dhammaystirantay, way dhammaatay. Wax kale oo u dhiman haddii ma jirtay. Wuxuu la imanayaa marka dambe tarbiyadii qaatay inuu dib u soo celiyo, cajiradiibuu dib u furayaa, uu dib u samaynayaa. Kolka laba qaybood bay noqonaysaa cajiradaasi. Qayb isaguu doonaya inuu dee arko wax uu wax tijaabiyo, iyo qaybtii ku dhex jirtay uu doonaya inuu fuliyo. Kolka markasta waxaa ka itaal weynaata qaybta uu doonayo inuu isagu imika helo ee jidiidka ah ayaa ka itaal weynaata inuu cajaladii adeegsado. Kolka cajaladaasi waxay soo baxdaa ilmuhu kolkuu dee caqliyeysto, uu dee saxdii iyo khaladkii kala garto, uu hadli karo, uu isdifaacu karo, ee cajaladaas uu waalidadiisa ka dhaxlay ay soo baxdaa. Ilmaha yani iyada oo ilmuhu hooyadii oo naaska nuujinaysa ayaa waxaa imanaysa inuu aabba uu soo galo, uu hooyadii hadal ku yidhaahdo, hooyada ay hadal adag ugu jawaabto. Kolkaa ilmihii wuxuu ka qaadanayaa tarbiyad, naaska uu nuugaya ayaa uu ka qaadanayaa tarbiyad. Waayo aabba markuu hooyo hadal aga ku yidhaahdo, hooyo waxay isbedelaya waxaalla wixii xidida ay lahayd iyo wadnaheedii wuxuu la shaqaynayaan, hadalka aabbuhu adaga ku yidhi ayay wada qaadanayaan. Qalbigeedii baa isbedelaya, wadnaheedii baa isbedelaya, waxaa kaloo isbedelaya ilmihii caanihii uu ka nuugayna way isbedelayaan. Oo ilmuhu caano keliya ma nuugaya, xataa waxay yidhaahdaan ilmaha yari hooyada naqaskeeda ayaa muxuu ka qaataa, maxay caafimaad uu ka qaataa. Kolka maxaad umalayna wixii kalena. Kolka ilmuhu isagoo naaska nuugaya oo waxba aan kala garanayn ayuu haddana qaadanaya maxay tarbiyadii iyo akhlaaqadii iyo dhaqankii hooyo ay ku dhaqmaysay, ee amba aabba kaga yimiday ama meel kale kaga yimiday culayska ahaa ee hooyo ay la infacaashay ayaa uu ka qaadanaya. Kolka hadday laakiin hooyadu isgaranayso, halkan bay ku cadhootaa, halkan way ku faraxdaa, halkan way jeceshahay, halkan way nacdaa. Aabba hadduu garanayo haweenidiisii dadka ka soo doortay, waxana way nacdaa, waxana way jeceshahay. Hadduu garanayo
oo ilaalini ilaalinta uu haweeneyda ilaalinayo amba haweeneydu ay odagayda ilaalinayso maxay ka dhigan tahay waxa la ilaalinaya maxay awladiiba ayaa la ilaalinaya kulka labada qof oo isyaqaano oo qof kastaba isbaranaya oo kana uu kan ilaaliyo kana uu kan ilaaliyo kana uu ku dadaalo kani halkan buu ka xun yahay halkeed ka buuxisa kana uu ku dadaalo kani halkan buu ku xun yahay halkeed ka buuxisa way waxay ilaalinaysaa awladii jirtay ee waaweynayd ee socsocotay iyo awladii dhabta fadhiday ee naaska nuugaysay labadaba way ilaalinaysaa kulka awladu waa anagaa nidhi waxa weeyaan waa kamaradda kamaradda dib isku daawanayaan dib isu ceshanayaan weeyaan intaa waxaa soo raaca dee dhaqankii wanaagsanaa ee labada waalid ay sameynayeen hadday cibaado tahay iyo hadday hadal wanaagsan tahay waalideedeenii hore ciyaalka waxay uga sheekeyn jireen sheeko sheekooyinka waxaa ku jiray xigmooyin fara badan waxa ay kamid tahay tarbiyadda awlaada la tarbiyadeynayo qeyb weyn ayaa ay kamid tahay hooyadu ilmaha iyadoo naaska nuujinaysa ayaa waxay ugu hoosi jirtay hees maaweyle ay ugu hoosi jirtay oo ilmuhu isagoo war isku hayn buu caanahan cabayay una seexanayay heestaa daraaddeed kolka heestaasi dee hees maaweyle un maahayn laakiin waa maxay ilmahan waa ilaalinaysaa bay tarbiya u tahay oo wanaag bay u tahay kolka heesta hadallada ku jira haddii la dhuuxi lahaa waa hadallo ilmaha la hadlaysa waa hadallo ilmaha akhlaaqdiisa la hadlaysa kolba xaalad bay ilmaha ka tarbiyadeynaysaa ay ka tarjumaysaa heestaas kolka labada qof oo isbartay oo isgaranayay amba aan isgaranaynini dhibtaana way leeyihiin wanaagaana way yeelanayaan oo awlaadiina waa ku yeelanayaan iyagoona daba isku yeelanayaan oo qofka bini aadamkii dee hadal haddii maanta lagu idhaahdo uu dee liqo beri haddana lagu celiyo uu liqo dee wuxuu noqonay dee biiqbiiq la afuufay oo dee biiqbiiqdaa la afuufay de marun bay marun bay qarxi doontaa kolkaa qofka bini aadamkiina waa caynka isaguna uu adkaysan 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 laakiin dee marka dambe dee waxaad arkaysaa dee sida hadda maanta qoysaskiina qaarkood dee ka taagan in dee kolkaa tagta dee maxkamadani iyo axwaala shaqsiya qaadiga kolkaa tagtid dee halkani ma jabuuti ba mise jabuuti maaha ayaa soranaysaa say dee laba reer oo wada joogay oo aqal wada galay oo dee yacni meel wada seexday waxay isku caayayaan kolka aad aragto labadan baa aqal kasoo wada toosay ma odhanaysid jahwareerka ubadka ubadku waa deeq saan wada ognahay waa nimcad iyo waa deeqda hadiyadda ugu weyn oo ilaahay uu bixiyo ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa inta aan haysan inuu siiyo inta jirtana oo haysatana inuu ilaahay u barakeeyo marka ugu horeysa sidaas bay awlaaddu u tahay wax aada u qaaliya laakiin maanta waxaad moodaa inay culays ku tahay qoysaska qaarkood waxaana la yidhaahdaa jacayl la-aantii oo ixtiraan uu jiro ixtiraan jacayl la-aan ah lamaanahaaga nolosha waad la wadan kartaa laakiin jacayl ixtiraam aan idhaahda ixtiraan aan jacayl wadan kuma wadan kartid qofkii nolosha lama wadaagi kartid dadka qaar waxay soo horeysiin karaan jacaylka oo meel uu jacayl jirin maxaabay joojinaya iman karta meesha laakiin ixtiraamku haddii uu jiro qofkii inuuna ku jeclaanin bee nolosha waad la wadan kartaa ayay ahmiyaddu tahay arrimahan ubadka sidee u saameynayaan haddaan taariikhdiina ku noqono nebiga sala allahu aleyhi wasalam caaisha iyo nebigani maxamed sala allahu aleyhi wasalam way wada ciyaari jireen way kaftami jireen yani tusaale kolka lasoo qaato qoys isjecel oo ixtiraamu ka dhexeeyo oo wanaagu ka dhexeeyo qoyskaa qoys ka fiicnaa lama soo helayo nebiga sala allahu aleyh wasalam qoyskiisa nebiguna dee innaku waxaan de ka naqaanaa intana xaadiistan in dee wax sheega uma ka naqaanaaye laakiin markuu xaafadiisa joogo iyo siduu reerkiisa ula dhaqmayo iyo waxaas waxba kama naqaano ma naqaano nebigu sala allahu aleyh wasalam caaisha uu la ciyaari jiray uu la borotami jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku oran jiray caaisha markaad faraxsan tahay eed aniga iyo cadhoonayna waan ku gartaa markaad iyo cadhoonaysana waan ku gartaa ayuu ka oranayay yacni waa cadho qarsoon oo caaisha ayna soo saarin ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam soouu soo saaraya nebigu isagoo salaad tukanaya ayuu ilmihiisii yaraayo awooga u ahaa intuu soo socdo ayaa uu madaxa uu kaga fadhiisanayay yani waa xambaaritaanka uu nebigu sido maxay qoyskii uu sido weyaan nebigu ummad buu tujinayay dad baa ku tukanayay nebigu sujuuddii markuu dheereeyey saxaabadii qaar baa yaabtay oo sujuuddii ka kici gaadhay markii salaadii laga baxay baa la weydiiyey wuxuu yihi ilmahaygan yar baa igu ciyaarayo dee halkay isku jiraan hadeeg maanta innagu halkaan taagan nahay
iyo halkuu nabigu taagnaa sallallahu alayhi wasallam imnaheena haduu ilmaheena masaajidka soo galo uu hadlo dee odayga ag fadhiya ee halkaa jooga baa yaa dharbaaxaya nebiguna isagoo dad tuujinaya ayaa uu halkaa ka foolay qoorta uu dheereeyey ilaa ilmihii uu dhammaystiranaya ciyaalkii ilmahan baa ciyaarayayo ciyaarta inaan ka kala gooyo ayaa nacay buu nebigu sallallahu alayhi wasallam kolka xaafad baad gali xaafadda kolkaad gashid waxaad arkaysaa ilmo yar oo la caayayo la dilayo naga bax la leeyahay ilmihii waa xaafaddii ku dhashay wuxuu joogaa hooyadii aabihii hooyadii aabihii baa ilmihii yaraa ee saddex jirka ahaa afar jirka ahaa shan jirka ahaa way qaadi kari laayihiin ma qaadi karayaan inuu aqalka dhex joogo iyaguna ay joogaan isaguna uu joogo ma suuragalayso kolkaa inuu dee hooyii aabba ay mashquulaan ay dee baxaan ay dibadda baxaan uu aabbana shaqo tago hooyana ay dee meel iska gasho kolkaa ilmuhu aqalka iska dhex joogo waa suuragal laakiin in uu hooyay iyo aabba oo halkan jooga ciyaalkii kalena joogaan ciyaalkii in halkan ku ciyaaraan marnaaba ma dhacayso ma suuragalayso ilmihii haddii uu khaldamo uu wax jebiyo ilmaha dee ilaa iyo beritoole ilaa iyo beritoole dirar iyo dagaal baa lagu haynaya kubaayadii jabtay baa lagu soo celcelinaya bisaad kubaayadii jabisaag waa la dilaya kolkaasoo la arkaba kolka awlaadii hadda waxay nagu yihiin buur aanan la sidi karin oo inamunuudaysa ayaa ay nagu yihiin kolka waxaad ka dareentaa dibadda kolkaad u baxdo awlaad fara badan oo dibadda ku ciyaaraysa xataa waqtigaa dhulku kulul yahay ayaad arki awlaad fara badan oo dibadda ku ciyaaraysa awlaadan aqaladoodii maxaa kasoo saaray dee waalidkiiba xajin kari la awlaadii u hayni kari la oo sidi kari la maxaa sababay dee waalidkii ma garanayo awlaadda sidii loola dhaqmi lahaa awlaadda sidii loo tarbiyadeyn lahaa maye isaga iyo labadii waalid aqalka wada joogayba kama dhaxayso wax calaaqo oo saxo xidhiir oo wanaagsan oo inay dee waxaan ka wada sheekaystaan awlaaddana sidaan ula dhaqanaa sidaan idhahnaa ma jirto aabbana uu soo rawaxaa wuuna shaqo tagaa kii barjaynayana uu barjo tagaa kii aan barjo tagayna saaxibadiiba iska raacaa hooyana aqalkee iskaga mashquulsaa dee shaqadii aqalkaaba dee ka badanba kolkaa labadii waalidii aqalka joogtay iyagiina manfaca iskuma hayaan waxaan dee guurka ahayn manfaca iskuma hayaanoo ma wada sheekaysanayaanoo waqti ay wada sheekaystaan ma haystaan awlaadiina waa taa dayacmatay hadday aqalka soo galaana baxaa leeyahy allahu akbar hadday aqalkii yimaadaana waa taa dhibtaa baa titaagano waa la isleynaya kolkaa labada waalid sidee bay u badbaadin karaan iyagii qoyskoogii iyo awlaadii ay hayeen waxay u baahan tahay labadii waalid inay dib intay usoo laabmaan ay nolosha kasoo bilaabaan halkii hoose ay kasoo bilaabaan ay yidhahdaan maanta bal seen reer u asaasnaa halkaa inay kasoo bilaabaan muxuu inooga baahan yahay ayaan la tashanaa halkeen ku noqonaayo kitaabkeen baadhnaa inay is yidhaahdaan buugeen akhrinaa inay yidhahdaan inkastoo ummaddeynu ay u badan tahay ummadaan waxba akhrin oo yartahay cidda u akhrida ay yartahay haddana inay waalidiinta hadda maanta intay soo fadhiistaan ay su-aasha ay isweydiiyaan noloshan culus ee awlaadda aan qaadi kari laanahay maxaanu qaadi kari lahay innaka awlaadii dhalnee maxaanu qaadi kari laanahay inay isweydiiyaan ay soo fadhiistaan awlaadiini waalidideyni maanta arrinkaa ma hayaan kolkaa sababtaa baa keentay inay awlaadii culays noqoto oo aqalkii uu awlaadii u qaadi kari waayo uu aabba adkaysan kari waayo inuu ilmihii aqalka ku dhex ciyaaro inuu ilmihii halkan maro nebi maxamed sallallahu alayhi wasalam oo intuu gurguurto xasan iyo xuseenna hareeraha ay qabsadaan oo nebigu u heesay uu leeyahay waxaa nicmad leh faraskiinan baa nicmad leh waxaa kasii nicmaysan labada hareeraha ka joogtay ee faraska wadata ayaa kasii nicmaysan uu leeyahay waa nebi maxamed sallallahu alayhi wasalam ayaa saa u gurguuranaya aqalka dhexdiisa oo xasan iyo xuseen ay hareeraha ay aabayaasha qaarna weli inay jilba joogsan baa laga yaaba ama arrintaasi bahdilaada u arkaan allah salo way tahay haddii barnaamijkeena kusii socono horta diinteena waa kaayo dee nebi maxamed baa tusaaley noo ah nabadgelyay naxariis beeba korkeenaha ku manaysto korkiisaha ku manaysto oo dee mid la gaarsiin karayo maba jirto oo loo dhigi karayo marka aan eegno wadamadaasi hore u maray oo aynaan isku diinta ahaynba iyagoo ixtiraamaya ilmihii haddiiba ay noloshu keento in ay isa sii wadan kari waayaan iyagu oo jacaylkooga uu halkaasi ku burburo oo uu ku dhammaado ixtiraam bay u muujiyaan ilmaha waxayna dareensan yihiin inuu ilmuhu u baahan yahay iyaga mararka qaar xataa been bay u sheegaan oo inay weli isla joogaan ayay u sheegaan maya waxay u sheegaan inay iyagu isjecel yihiin oo wanaagu ka dhexeeyo dadkeenana ama dhaqankeena aan dhaqankeena inaanan odhanine bulshadeenana mararka qaar
واحد عدا هديبة إلمه ده هو يدي أبي هديش كده عن إنه والد كي وعي والد كي شيء كله إلمه إلمه هنا أنت نوادي لها كاميرات بسيطة مستقبل كيس الدم بأي ميل وتاجن تاعي مركا إنه قف كي واحد برشدي شيء كخشف ما يسوق أو حتى هيرجع معدات قاري أما إن كسر ريو ميل كلب قاري نلش يسيني عقبات كل نقطة ملقا يا باري ماس walaga yaaba oo way noqonaysaa caqabad maadaama ilmihi uu asaaskii ka soo xumaaday de aqal asaasku ka xumaaday de marka dhameystigiisa maxaad ka sugi inuu dimo umbaade laga laga sugeya asila la alf albaqraka kaga xumaaday en alf ana hoosta kaga xumaaday ha albaqraka kaga maharo kaga maharo en dowladaha an inaku aan ku tilmaamno inay horo mareen ay inakeena dhaama aduun ahaan inagu ina dhaama qoysasku halkay dhaqmayaan maxaabada dhexdooda labada waalid halkay isla hadlayaan ilmaha waxay raadaan rado maqsinkaaga iska tag ilmaha hortiisa waxba isku wixii de u baahan de hadal de adag de wax la isku weydiinayo de ilmahan inuuna de inuu maqla ayna ahayn hortiisa ilmaha isku weydiyaan bal asaad sheegi sid markuu ilmuhu ag joogo de waxay muujiyaan de jacayl aan jirin ayaa ay muujiyaan ilmaha daraadeed bay umujinayaan suudu ilmahaasi akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo koritaankiisu suuduna u qaloocan marna mee siduuna maskaxdiisa si ayna ugu dhicin hooyadii iyo aabihii bay dhibi dhex taagan tahay oonan oo u dhow inay kala tagaan ilmaha qalbigiisa waxay ku ridaysaa dhaawac weyn dhaawaca weyn ilmaha kama hadhayo akhlaaq ahaana kama hadhayo dabeec ahaana kama hadhayo dhaqan ahaana kama hadhayo haddii way taasiirin doontaa isagu markuu reer iyo qoys sameystana dhibaato weyn bay ku yeelan doontaa korka dowladihii gaalada ahaa amba mujtamacii gaalka ahaa ayaa awlaadii sidaa u ilaalinaya inaka haddaan mujtamacina u nimaadno waxaa dhacdaa reer dhan oo saddex ciyaala afar ciyaala leh oo laakiin cadhadoodu ay kasoo bilaabantay guurkii markii la isguursaday ilmihii u horreysay uu dhashay dabadeed ay caradii bilaabantay caradii markii bilaabantay labadii waalid ee meesha joogay mushkiladii jirtay way isdhaafin waayeen oo ciddii xalin lahaydna way isku dhaafin waayeen iyagayna dhexdoodii inay xaliyaan way kari waayeen way xalisan weyday kolkaa maxaa meesha imatay inay labadoodiiba qareeraan inay caradii iska haystaan iska xajistaan hala noolaadaan nimba intuu karaya uun reerka dhinaciisa ka wado laakiin calaaqadii dee jacaylku ku dhisnaa iyo ixtiraam ku dhisnaa dee wadajirka ahaydii ma jirtae reerkii unbaa socda waa la wada joogaa reerka cuntaa laga wada cunaa waa la wada seexdaa waa laga wada kalahaa bes laakiin wax kale oo intaa dheeri haba yaraatee ma jiro reerkaasi maxay ilaalinayaan awlaadaabay ilaalinayaan maye awlaad oon jirinba maxaa la ilaalinayaa waalidadii kalaa la ilaalinayaa oo la ixtiraamaya oo laleeya bilow maye mujtamacii baa iska ilaalinaya reerkii shalay isguursaday baa maantana isfuray iyo isleeyihiin oo is-ilaalinayaan korka cadhadaasi iyo dhibta reerka ka dhex jirtay dee waxay ku leedahay awlaada ta'siir weyn bay ku leedahay oo ilmihii wuxuu dhex dhalanayaa laba waalid oo aan isku dhundaloolin oon isku faraxsanayn reer aan si fiican aan la isugu qoslayn reer niyadiisu ayna isku soo jeedin reer ayna jirin raqbadii jacaylkii runta ahaa una jirin raqba ayna jirin yacni doonitaankii runta ahaa una jirin ayuu ilmihii ku barbaarmaya kolka ilmaha maskaxdiisa waxaa ku barbaarmaysa inay noloshu sidan tahay baa ku barbaarmaysa isaguna hadhow ummadda kale sidaa unbu de ula dhaqmi doona kolka labadani waa labo inay isku tagaan oo de isku dhex milmaan ayay tahay ixtiraamkii iyo jacaylkii ma kala maarsamayaan inuu meesha ixtiraamuun jiro oo jacayl la waayana dee noloshii sax ma noqonayso oo waxbaa ka maqan ha waxbaa ka maqan inuu meesha jacayl jiro oo ixtiraam la waayena dee wax weyn baa ka maqnaanaya kolka labadan haddii saddex geli waayaan oo isku milmi waayaan oo wax midaasa noqon waayaan qoyskii taam ama kaamil ma noqonayo maya tarbiyadii awlaadii sax ma noqonayso maya mujtamacii adiga kugu meersanaay sax ma noqonayo oo adigu dee maxaa tahay mujtamaca dee badan yaad qayb ka tahay kolka laantaasi laantaadu aad ka baxday hadday de qaloocsanto de geedka ay foolxumadiisaasi way muuqataayo waa la arkayaa laakiin hadday laantaadu de qurux badan u baxdo de si fiican u baxdo de laanta quruxda badan ee geedka ka laalaada
أياد نقارنها كل كلامتنا شيء ولا بشيء عن كلامارمين حتى هذه ده أي كلامارمان أستاذ شيء جيسي وأرنتن تصالة كمان وحوى أون قويش كان احترامي والدين تي كوينا أما بلش هذا احترامي إسلام نولد هذانا أنا لا شيء كود نولين يكون ده إسكو هين ويا كو كلا صعدة لا شيء كو كلا تيجي لبذا بقى أولادي وسامينس لبذا أولادي وسامينس ويتاي ألو السلام عليكم ألو ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد أقول له أهو لو حمد أنا يا أنا سنة وان ركين أكوين ركين سنة هين ويا ده في مكان قصدي أنا أنا جاي أنا إلمي ما صبي ما تقرن هاي إلمي ما صبي يا أنا ويس بدلين أحواشي مركي هراجلي ويس إلمي ما صدي يوم حكى وده ما قاعد يشج مركي وجوهر سادوا رأي أنا حال لا يراه ولا شيء هباق هباق مركي إلمي ما صدي يوم مركي على ذا ملك مو ذا نولا مركي ميا ها إلمي هو صدانا يا إنا أبوه لسه قرب جوفته نعم قاشان هو نقبه ويتاي مركي على راسي يا وحن ذا يا وحل لقى ذكر ده أم وانا لسينا ها يان ضنا يا مركا حاجة ما وضناش شيء سوى كلام قنتين ناي إنك هانو ذكر دافع ما تجراني تدين أنا لما صار هذا ويتاي أرما قاركود وحي أباه ناين سيجار وما سنتاي باق ولا شيء خير بدل ما كورو جينيا كل واحد استوى الله تبان يعني إله واحد نقول عيننا إنه خير كده أرما oo wanaajiyo oo khair u qadigo maxaa wax talaa ku leeyasiin lahayd inkastoo arrimahaas ay u baahnaan arrimo si gaar ah lagu wada hadlo haddii ka wadno sheegtay dibteeda ilaahay la qabtay insha Allah amin odigeedina dow ka maqan yahay hadda kulka isagoo day jooga ayaa fiicnaan lahayd waytay ha kulka waxa hadda cabashadeedu ay tahay yani waalidkii ilmaha dhalay oo ilmihi soo deeyay dib aan soo eegin inuu dibada uga dhoofayna waa iska suuragal kolka in waxa leeyahay ilmaha masuuliyadiisi iyo tarbiyadiisi de ilaahay dibadi iyada dultaala adiyad iyadu hadii ay wanaagsanaato oo ay akhlaaqadeeda iyo dhaqankeeda ay wanaajiso oo ilmaha ummujiso waalidkii inuu de halka ku maqan yahay laakiin wax dhab ah kala kaxaysay ayna jirin de ilmahaas kuma dhacayso dhabti ku dhici lahayd ee uu dareemi lahaa inuu iyada iyo waalid labadiisi waalid inay kade kala tagen dibti kaga dhici lahayd haday hooyo ka ilaaliso maadaama aabo aqalkii maanta dhex joogin hooyo doorka labadii dhinacba way ciyaari kartaa aabo iyo hooyo ciyaari kartaa haday de kartideedii yeelato kulka waxaan leeyahay arinta mas'uuliyadda adiga ku dul taala weeyaan waxaan u baahan tahay isaan hada iga muuqata in hadalkeeda talay u baahan tahay talo waliba de si gaar ahna loola talayo ay u baahan tahay inay cidii ay tiraahdo walaal cidaaba ay ya taladan iga shaafin karta inay hada soo raadsato oo si gaar ah ula kulanto oo si gaar ah loola taliyo ayaa laga marmaan ma ba waxa waliba de loo baahan yahay su'aalada farabadan si de loo fahmo dhibta haysta in su'aalo farabadan la weydiiyo ayuu qofkii de la talin lahaa uu baahan yahay adiyad gudahan laakiin anuu waxaan kula talinayaa inay iyadu istul dhigto ilmaha labadii dhinac bas ay u ciyaar lahayd hooyo iyo aabo waxay qabin lahaayeen inay qabato qalbigiisana ay uga ilaaliso inay hooyo iyo aabo iyo kala maqayeen kala tageen inay ka ilaaliso iyada ay mas'uuliyadeedii kulli wax fudud ma laakiin waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay la qabto laga yaabana de inuu wixii isfahmin Ilaahay bogoga burcada isku mariyo oo laga yaabo ina bari ka maalinba oo u soo rogal celiyo aabihi ilmaasi doorashada lamaanuhu uu sameynayo oo wanaagsan bilowga ma la oran karaa way badbaadin kartaa mustaqbalka ubadka badbaaday u tahay inkastoo doorashada waqtigeedii la joogi ma maanta horta intaan yani ka hadlin doorashada islaanimadeenu waxay dhigtay shuruudihii wax lagu dooran lahaa aad iyo aad uu nabigu noo sheegay aad iyo aad yani halka waxa ka cad inay doorasho jirto haweeneeduna way dooranaysaa wiilkuna uu dooranaya labadaba way dooranayaan meel ay ku taalo in la yiraahdo haweeneedu waxa ma dooran kartaana ma jirto nabiga sallallahu alayhi wasallam uu jooga ay haweeneedu
ay wax dooranayso uu nabigudee uu tilmaamay. Kolka labadani qof ee isdooranayay, qof kastaaba de wuxuu hadda doondoonayaa qofkii qof wanaagsan buu doondoonayaa malaa'iga. Way tahay. Isagiina wuxuu dii dhabarka ku shitaa wax Ilaahay uu ogyahay. Way tahay. Wiilkiina waa sidaa, gabadhiina waa sidaa. Kolka adigu waxaad ka soo qaadaa, adigu waxaad tahay qof labada dhinac ka kooban, wanaag iyo khayr, shar iyo khayr ka kooban baa tahay. Akhlaaqad xun baad leedahay, akhlaaqad wanaagsanna waad leedahay. Qof bini aadana tahay oo xumaan lagaagama waayi karo, wanaagna lagaama waayi karo. Qof labadaa ka meedhani oo dee nebi maxamed aan ahayn sallallahu calayhi wasalam ma jiro. Kolka marka la isdooranayo inuu qofku dee qofkii wanaagsanaa ee dee qofkii dhammaystiri lahaa uu doorto waa muhiim. Laakiin waxaa ka horeysa inuu horta isagu da isgaranaya dee taaba ka horeysa. saad waxaad markaad shimis iibsanaysid maadaama de helin qof malaa'igoo kale ah, qof meesha aad adigu ka kacayso isagu fadhiista waa inaad doorato. Way tahay kolka aad dhar iibsanayso waa inaad taqaanad dee qiyaastaada, haddaanad qiyaastaada garanayn dee waa daali. Aad iyo aad. Kolka hore dee waa inaad adigu istaqaanad dee halkeed buuxda halkeed dhiman tahay waa inaad taqaanid. Ta kale inaku qoysasku markay isdooranayaan dee salaanay dee haasaawayaan sheekaysanayaan dee lagama sheekaysto mustaqbalka reerka. Aad iyo aad. Wax kale unbaa laga sheekeeya. Sheekadu waxay kasoo dhamaataa un wax dee aan macno lahayn iyo in la israaco oo lasoo noqdo oo dee saacado la wada joogo may ku dhamaataa, laakiin lagama sheekaysto heerkan aan dhisayno siyaan u dhisinaa, halkeen ka dhisnaa, halkeen ka bilownaa, inaku sideen iskugu soo dhawaanaa, inaku maxaa waxaad arki dad intaay sanado wada sheekaysanayay, markii laisguursanayay markay ka hadho maalmo ay ka hadho kala tagaa. Dadka ay kamay sheekaysteen reerka siday u dhisaan iyago siday iskugu soo dhawaadaan, kan muxuu baahan yahay, kan kale muxuu baahan yahay, labadani maxay siday isku dhamaystiraan, kamayna sheekaysteen. Kolka labadani maxay u baahan yihiin markay istooraan had iyo jeer inay taaba ah, hadduu de isagu isgaranayn waxay ka dhigan tahay qofkii buuxin lahaa ma dooran karay. Kolka qoysaskeenu intooda u fara badan maxay ku dhisan yihiin, reerka waa la wada yimaadaa, cuntana waa lagu karayaa, awlaadna way gashaa, wuuna socdaa reerkii. Laakiin reerkani dee male horumar akhlaaqadeed, horumar cilmi dee way yar tahay, malaha haweenay odagaydii kula dadaashay inuu cilmigii halkii markii u dambeysay u joogay amba isagoo waxba aan garanayn inay u cilmi kororsisto dee way yar tahay. Amba wiil gabadhiisii oo tacliin dhiganaysa intuu guursaday dee tacliintii usii waday ilaa jaamacada ama heer jaamacad ka sareysa way yar tahay. Maalinka markaa la guursado haweeneyda ayaa ugu dameynaysa inay wax dhigato, waayo wiilkii baaba rabin gabadhin inay wax sii asay dhigato. Mararka qaarkood waxaa la isku qabsadaa gabadhii way shaqaysaa, shaqada hayska dayso ama sidan ha yeesho yaa la isku qabsadaa. Kolka waxaas waa maxay, labadii qof baa kolka hore iyagoona isgaranayn bay isku yimaadeen, ay isdoorteen, markay isdoorteenna way isbuuxin kari waayeen. Shimishkii dee ka weynaa kolka waa asaas baan leeyahay in horta adigu istaqaanid waa maam. Kolkaaba dee doorani qofkii aad u baahnayd ee adiga ku buuxin lahaa. Dee kolka hore dooranaysid dee qofkan dee calaamada kuma qorne, laakiin dee waxay kasoo baxaysaa maxay, sheekada la wada sheekaysanayo haddii loo dhaadhaco dee heerkan qoyska aan sidii loo dhisi lahaa haddii laga sheekaysto loo dhaadhaco iyo aragtida qofkan kale haadeilna waa laisweydiinayaay siaad u aragta adigu arrinkaas sideen ka yeelnaa. Arrinkaa marka laisweydiinayo qoyska dhexdi kolka laisweydiinayo ayaa laga baran karaa ama laga ogaan karaa qofka kale inuu ku buuxinayo iyo inuuna ku buuxinayo. Telefon ma qaadan? Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Magacaaga walaalo macan? Raxiima la yidhahda walaal. Haye Raxiima, su-aashaada. Walaal, waxaan rabay dad waxaan dhawaan aroos galay. Maasha allah, allah idin barakeeyo. Maasha allah. Walaal, waxaan rabnay in yaroo maxaa la yidhahdaa dhibaatooyin badan waxaan soo marnaba intaan guursan ma garatay. Way tahay. Kadib waxaan la yidhahdaa qoyskeeni waa maxaa la yidhahdaa waan dhisnay, haddana wax kasta kusoo faraada geed adegno. Haddana maxaa la yidhahdaa walaashaydii maanta waxaan iweydiisan lahaa waxyaalada keeni kara problemada ka dhexdhaa qoysaska jidiidka iyada sidii aan u adkeyn lahayn. Haddana inkastoo de maxaa la yidhahdaa soo aragnay mugdiyaal badan oo kala dhex mara. Way tahay. Way tahay.
waxaan doonayaa markaa walaashaydii koonsey inaan naga siisi sidaan u adkeenno wanaagiin dhexdeeni iyo jacaylkeeni wixii aan kugu imanabada meesha way tahay. Horta waxaan xasan intuu gulaaldin waxaan ku oran lahaa waxaad sii ogaataa inuu jiro nin soo shaqo taga subax kasta oo loogu talagalay inaa kuubka ugu weyn la siin doono ama taashka boqorada la saari doono kaasina dee qoys uu seegan yahay ma jirta ee qoysaska oo dhan halkii ay u gashaba waa u maraya waana cadowgii ilaahay uu noo sheegay shaydaanka ahaa markaasi kaa inaa la xasuusnaadana waa muhiim qoysaskana si gaara buu indhaha ugu hayaa dee tartan buu ku jiraa. Maxaa oran lahayd gabadhaas iyo kolay dee gabdho badan oo iyo rag badan oo na maqlaya? Horta waxaan oran lahaa gabadhani ilaahay ha ka abaaliyo, way dadaalaysaa aad iyo aad, reerkii ay dhistay bay rabtaa siduu u wanaagsanaan lahaa aad iyo aad maasha allah. Waxaan leeyahay waxaad ogaataa laba qof oo isku yimiday inay malaa'ig noqdaan ay bilaa mashaakil noqdaan ha sugin oo ma dhacdo, qof bini aadan oo khaldami waayaana dee ma jiro. Kolka waxaan leeyahay gabadhay allaha ku garab gale, reerkaa abaad dadaalaysaa, allaha ku garab gale, mashaakil la'aani ma jirta, laakiin maxaa jirta sabir iyo dulqaad baa jira oo mashaakisha lagaga baxaa. Kolka iyadu hadday u sabirto oy noqoto macalinkii wiilka reerka la joogana wax bari lahaa, dhibaatada way dhamayn kartaa, way baabiini kartaa, may way ka guuleysan kartaa, oo dhinaca kale ayay u tallaabin kartaa. Hadday iyada kasoo goodo niyad ah inay tiraahdo waxaan rabaa inaan bedilo akhlaaqadani keenaysa labadan reerka wada joogto inay isku dhacaan, akhlaaqad baa keenaysa, dhaqan baa keenaya. Kolka dhaqankii haddii ay kasoo godo in la bedilo uu bedilmaya dhaqankii. Inta badan maxaa la yidhahdaa reerka waxaa ka asaasa hooyada amba haweeneyda ayaa ka asaasa, iyada ayaa gacanta ku haysa. Reerka haweeneyda hadday usoo jeesato oy gacanta ku qabato tirahda wallahi waan hagaajini uu hagaagi reerkaasi, laakiin haweeneydu haddii ay noqoto unu dee ka shaqayso sidaa inka u badanahay cunto iyo dhar iyo cabitaan intaa un haweeneyd hadday isdul dhigto oy wixii kale oo dhan iska ilowdo, reerkii wax weyn baa ka maqnaanaya. Sidoo kale wiilkuna dee lama odhan kara dee isagu mas-uuliyadiisa maaha, isagaa reerka ka mas-uulo, isagaa ka abaa uu ilaahay kala xisaabtamaya. Kolka isagana maxaa looga baahan yahay dhibi markay dhacdo dee dhibta lama sii qaado halkaa ay joogto ayaa lagu baktiyaa, waxaana lagu dadaalaa maxay dhibaatada dhacday, maxaa u sabab ahaa, wixii u sabab ahaa ayaa dee la joojiyaa oo dee la masaxaa. Dhakhtarka kolkaa tegtid dhakhtarada qaarkoodna waxay ku oranayaan maxaa ku haya xumad baa gaysa, dawadii xumaday ku qorayaan, dawada qaado orodo soco, dhakhtarna wuxuu ku oranayaa iska soo qaad analis dhiig, iska soo qaad maxay iska soo qaad, maxay iska soo qaad, xumada halkii ka timiday buu yoo soconaya. Kolkaa waxaan leeyahay wixii mashaakil soo dhaafteen alxamdulillah waa soo dhaafteen, laakiin maxaad baadhaa sababta mushkilada keentay waa maxay? Sababta haddaad ishid dee waxaad heli xalkii, dawadii baad heli ayaan lahay gabadha. Kolkaa waa la heli karaa, way fududahay. Waxaan ku waaninayaa inay wax akhrido, in badan inay wax ka akhrido arrimaha qoyska, arrimaha qoyska inay wax badan ay ka akhrido, wax badan baa u ifi doonaa, wax badan bay ogaan doontaa. Kolkaa taaban kula talinayaa. Horta nolosha samir bay u baahan tahay, ilaahayna kuwa samro waa mucooga waa kii la yiri samirku, sidaas buu nolosha qaali ugu yahay. Caruurtii koritaankii la korinayay maanta samir bay u baahan yihiin, wada noolaanshihii labada qofna samir buu u baahan yahay. Oo haddii la samri waayo shaydaan baa ka dhex faa'iideysanaya, maye wax jira shaydaan maroolo oo ka dhex faa'iideysanaya, wax fara badan baa dhacaya. Marka sidee buu qofku samirka u weelan karaa? Dad badan arrintaabay u dhuun daloolaan baan horta sabirku waxda meel laga soo qaato oo la gashado maaha. Su-aasha ii kaadi telefoon baan qaadan goorahan buu ku jiray. Alo, asalaamu calaykum. Alo, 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 asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Haye Ismaaciil, su-aashaadu maxay tahay? su-aashaydu waxa weeyaan tii waalidka loo xasanaad kole soomaali wa qaybun bay ka noqon kartaa ta mawduuca kaleeto waalidka maa iyo qoyska haa way noqon kartaa. Waalidka walaal ka waran waalidka iyo aabaha aada ka dhalatay dhintay oo
ilaahay usoo jeediyay awlaadiisa aamiin insha allah awlaadaadu ka jeesatay waa dhibaato aada awlaadaadu waa waxyaabaha ay ka mid tahay dee qabriga kugu yimaada ay ka mid tahay ducadoodu nabigu sallallahu calayhi wasallam wakiilaha yani walid wanaagsan oo kusoo duceeya waxyaabaha qabriga aan kaaga hadhin ayaa ka mid tahay aabbaha waxaan odhan lahaa waxoogaa waxaa ka maqan isagana awlaadiisii sidii ula hadli lahaa amba uu soo wicin lahaa ayaa ka maqan kolka haddaad tiraahdo aniga aabbe ahee sidan hala yeelo ilooba ilaa iyo iyo haddaad awlaadii dee la tashato way kala duwan tahay way kala duwan tahay arrinka maan doonaya inaan nigala tashada ee balkaalaya haddaad tiraahdid oo u wada yeedhidood arrinkii dhex dhigtid iyo inaad tiraahdid sidan yeela sidan yeela sidan yeela way isdhaantaa kolka yani waalidka maadaama uu nagana dheer yahay awlaadiisina ka kala dheeriyay waxaan odhan lahaa hadday suuragal ku tahay intii kuu dhow u yeedho oo amar hasiinine la tasho maxaa la yidhahdaa waalidka waalidka ah iyo iyo waalidka saaxiibka la ah ciyaalkiisa way kala fiican yihiin waalidka saaxiibka la ah baa boqolkiiba boqol awlaada uga dhow awlaaduna ay uga dhow yihiin cidda kale hadday awlaadu saaxiibkaa dhigtaan iyo hadday waalidkaa dhigtaan way kala dhow yihiin kolka ilmaha waad aragto waalidkiisa inuu sirtiisa u sheeganayo oo tala weydiinayo oo wax la sheekaysanayo iyo waalidka dee waalidnimo uun ilmaha waalidnimo uun dee waalidka ula joogay intay isku jiraan dee waa la arkaa waa la arkaa waa tahay su-aashani haddaan usoo noqono sidee waxaa sheegtay inaa samirka uu ahayn mara lasoo iibsanayo la gashanayo sax sidee baa bal qoysaskeeni aada ugu waanin lahayd horta samirka waa cibaado waa cibaado cibaadooyinkiina ka mid ah way tahay oo ilaahayna amray weeyaan qoys dhan oo la dhisana hadduu dee sabri waayo dee xalkiisa ilaahay unbaa garanaya siduu noqonayo sabirkuna waa waxyaabaha ajarka ugu waaweyn lagu helo ayaa uu kamid yahay qiyaamaha jannada lagu galo ayaa uu kamid yahay kolka labada waalid haddii ay isku sabraan waxay bixinayaan cashar iyaga awlaada la joogta iyo maya ee dhaqanka inaku aan ummadaha kale aan kaga fiicanahay family ayaa xaafad kastaba la fadhiya oo la jooga adduunyada kale ma jirto laislama joogo laislama galo kolkaa familygii kula joogay ee amba xaggaaga ka socday amba xagga haweeneyda ka socday sabirkaa aada samaynaysiin isku dul qaadanaysiin iyada iyagana waxay u tahay cashar maya ee dadkii inigu hareersanaa ee jaarkii xaabadihiinii jaarkiinii kolkalna arko reer sabraya oo dhibi ayna ka dhex dhacayn oo haddii ay noqoto dhinacii dhaqan ahaan iyo haddii ay noqoto dhinacii akhlaaqad ahaan iyo haddii ay noqoto dhinacii
dhaqaale ahaanba sabrayo oo inay dhibaato ayna kasoo dhex baxeen kolka la arko isku dulqaadanaya oo hadalka ay isweydaarsanayaan ay ka muuqato hadal kalgacayl uu ka muuqato u yahay oo haddii qof uu ka yimaado hadal aanan fiicnayn amba adag uu kasoo baxo qofka kale uu dulqaadanayo oo marka dabana uu qofkii uu cudurdaar inuu dekeensado uu yidhaahdo wallaahi waan khaldanaaye marka la arko adiga oo lagu sabrayo adad as aragto adiga kolka dambe isla xishoonaya oonan awood u helin inaad sii socoto laakiin haddii hadal adag hadal adag lagu hor yimaado dee sabir ma jiro taayna way dhibaatadaay leedahay kolka sabirku sidiisababa wanaag ayaa uu wataa xataa haddii qofkii kale aad u sabraysay uu dhibaatada uu kusii wado dee sabirow adigu mar kasta waxaad la wadataa wanaag ayaad wadataa alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaaga walaalo mustafa uno salaamay ade faadumi iyo inanka barnaamijka martida ku ah waan ku salaanay anakuna walaalo soo dhawow waxaan yahay tala yarba meeshka dhiibanaya kowde haye waxaan jeclaan lahaa maadaama uu maadarata barnaamijkan qoys ku saabsan yahay ha anugu waxaan oran lahaa barnaamijka tayadiisa waxaa macaaneyn lahaa ha raggan qaadiyaashe maad aragta dee inoo jooga dee dhismaayada ha wax badan iyo macluumaad badan bay ku ogyihiin oo dee habeen iyo daraagwa efenomo soo mara maad aragta sheekh juuq madraan aad iyo aad oo maalin kasta dee waxaa axwaashan aad ka sheekeynaysiin ba way joogaan aad iyo aad marka waxaad ku badin lahayd barnaamijkaaga raggaa dee odayaashaa baad ku badin lahaydo ha waxaana ka heli lahayn dee waxyaalo badan oo maad aragtay sterion way tahay malaha dhowr jeer baan u yeedhay lamaad kulmin baan u maleeya mustafow laakiin haddana waa lagama yeedhana waa aqalla way yar yihiin baa u maleynayaay ha raggaa curadada un baahannahay way tahay waxaan ka codsanaynaa inaa codsigaaga wasaaraduna ay la maqlayso iyagana naloo fududayn doono inay su-aalaha bulshadu ay u baahan tahay ay ka jawaabaan waa mahadsan tahay walaalo tahay gabagabadii gunaanadkii baan soo gaarnay kolley cadad kale ayaan bulshada si ay barnaamijkeenna uga bogtaan aan u qaban doonaa mawduucan ah maanta waxaa jira ubad haddii dhoonigii noqoto dhooni fiican la siiyey oo dhar fiican loo xidhay oo hooyadood iyo aabahooda isla joogo oo isjecela haysta maasha allah laakiin rasuulku waa ka yiri qaraabada mise ilaahay waa ka yidhi ninkii qaraabada gooya aniguna waa aan gooyey ubad waxaa jira maanta yaqaana habryartood iyo abjigood laakiin aan aqoon ededii iyo adeerkii arintaasi ilmaha saameyn ma ku yeelan kartaa barbaarintiisa toosan wax ma kasoo gali kartaa maadaama la doonayo ilmahani inuu noqdo ilmo dalka iyo dadkaba anfaca maxaa arintaasi aad ka odhan lahayd qoysas badan bay arintaasi ka jirtaa maanta bulshadeena horta ilmuhu saan soo sheegnay sida la moodaya maaha ilmaha waxaa loo haystaa ilmo jaahila waxbaanka la garanayn aanan fikirayn waxba maskaxdiisu ayna soo saarayn ayaa la moodaya laakiin xaqiiq ahaan kolka la eego ilmuhu da-diisu haba yaraatay ee waalidka uu ka caqli badan yahay ka maskax badan yahay laakiin maskaxda iyo caqligaa sidii loo isticmaali lahaa ayaa ka maqan maadaama uu yaryahay ayaa ka maqan kolka uu ka caqli badan yahay su-aalaha uu ilmuhu isweydiinayo haddii waalidadu ay ilmaha hor fadhiisan lahaayeen ay odhan lahayeen haye maxaad u baahan tahay waan kuu qabanaa na weydii su-aalahaad u baahan tahay dee kamay hoos kaceen waxay weydiina wayna fajici lahayeen kolka ilmuhu kolkuu la kulmo habariirtii iyo abtigii markuu la kulmo wuxuu garanayaa habariirtii iyo abtigii inay ka socdaan hooyadii ayaa u garanayaa isla kolkaaba waxaa maskaxdiisa ku dhacaysa aabay dadkii ka socday aabihii buu isweydiinaya su-aasha waxaas ka suuragala ilmuhu inuu toos u weydiin kari waayo waalidadiisa uu la xishoodo laakiin way ku duureysaa ugu dambeynta ilmihii muxuu fahmayaa dhibi inay jirto ayaa u fahmayaa inaguna waxaan caado u lahayn dadka waaweyn ee dee ilmaha abti iyo adeer iyo awow iyo mucooyo u ahay inay ilmaha siini jireen tarbiyo sheekooyinka oo ilmaha loo goyn jiray qayb ay lahaayeen may ilmahaba la qaadi jiray oo hadday xitaa baadiye galaana baadiye loogu goyn jiray muddo lasoo fadhin jiray ilmahaasi sidii uu ilmahani usoo tababarto
وأفكينا أوصل برتوه يو وح بدن وحيم بدن أوصل برتوه كل كعلم هني دنا حدو ويو دنا عا وقرنا يا إنه دنا عاسي مقين ياي مر وجذب وجاندونا إني دبي جرتو ونأود تيا طبعا كل كام مسك عديسة وحكو أبور من دونته هل كان دبي كجرتة هل كان وناك بكجرة كل كان هل كان محو وناك بكجرة هل كان محي دبي بكجرتة الموسى الله وسويدينا يا جواب في عنا مهلا يا أو كمهلا يا ولا بدي سي والد لو دي سوال نوح يسكت يعني إني كقريان وكخبيان أم أبيه وقريو أم بوه يدي وقريسو ده مركز طال قريسو المهني وهل دونا جوابتي سحدة هاي ده لنا عايو مغني هاي وهل دونا وحاسنا مستقبل كيسة يتربية ديسة راد بدن أيكو يلندون تا أيكو يلندون تا ما كان محاضر لنا الموضوع أنا قبل قبل دي شيء وقت يبقى هذه نصح لي كل وقت يقول يري هي كاستو and مركز تقول الربا إن لقى فائدة استهدنا وقت كويه هذا وكان على قيسكو ومجتمع باسمه سويان هل كقيسي مجتمع وكوكو من هي قيسسكو أوروبا مجتمع نقضه كل كدار ربنا ما أنت مجتمعين كنا والله هي جبوت كنا والله دار ربنا إنه هجاك سنة هذا وناك سنة هذا ومضك على لا جانق هذا وكفي عن هذا قف كاستعباه كده دهلو قيسكا وسقو قعنته كوهايو أم بهوين هنقطه أم بنينها نقضه. لابد من مسؤولين أي كيين. قويسكا. كل كقف كاستهديو كده دالو قويسكا أنيقو قويسكا يجي سيدينو هجاجيا. قويسكا يجي هلكين كتيريا. قويسكا يجي هلكين كدويا. قف كهدو أرنتا كده دالو. أضن ضانو وكده دالو. محل لا هي وحوله لدونا. درج يفر بدن. أول جبت بعدو دبعتها ده هدا ما تجرتها. لكن هدي دبعتها ده حكة دم الله تورو. دي حال كان دم بيبصي من دون تايو دي بينوغس هو دي من دون تا. كل حاله حاله راديو إن قف كه دون دونه سيد الله حاجة سيد الله سكعب بابيا إن دبعته دجرتا سيد الله هرمرا سيد أولاده إيو دبعته دجرتا لو هدي قف كه دون دون وقلا ده هو هلا طريقة هو هلي. أدي أدب ما سنت حسن داه رابلة أو أها مرت الشرف كبرنامج كنا أما عدد كنن برنامج كنا وحان كل مدونا سبت إذا صو أيضاً هدي إلى هاي أقول هذا موضوع كله ومهم آيان سواء قادنا دونا مركزنا وحان إلى هاي وجود علينا إن ريرها أو بركيو أو ودجيو أحصليو إسفهم كأيا شيء أو بدن أو ما أنت بلشدو أي كعمل صو بربر كنا أو كدعيو مركز قديو قال شيء كيستيد ما مركز أديجا كأركتيد ما إيه مركز عرورتي كده حنوليد أدواتو أدملحستو وحان إذن الله كلان دنبي أو حيسة بدل أنت كسو هرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته